مناسبة نصيب بلدن لو سوى قاسم ويحس بقى معارض كي ودن يكو دافوري ان شريد عصب ولوغو مقع داري وداق مقاسين اسلامار كان صدح دي بلود بمر صبح دونا ايها بين كي حالي لغو قبته وطيل ماسوري مقالة ده هرقيسا وحانا مناسبة دا سي دافور كاكا سوقيب قليه وقان كسرسر يحس بقى معارض كي ودن حلي بانا كترسان قولها وكيلة دا سلادين عقالي مرت شرف كلادو بدن وغوري وحا مناسبة دا سي كان لحقيها ورفافين تي يحس بقى ودن عبد الرحمن يوسف تعالى le bobe oo isagu faafayn dheerada ka bixiye marxaladii kala duwan ay u soo maray jaraaidkani magazinka wadaag baa la yiraa waxaan uga gool leenahay si la isugu xiro xubnaha xisbiga waxaan uga gool leenahay inaanu dadka wacyi gelino waxaan uga gool leenahay inaanu dadka waxbarno waxaan uga gool leenahay inay dadku aqoonta ku kororsadaan waxaan uga gool leenahay inay dadku madadaalo ay ka dhigtaan waxaan uga gool leenahay in lagu kaydiyo dhacdooyinka taariikhiga ah ee dalka ka dhacay geesta kalena waxa isagu munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan yahna gudoomiyaha golaha wakiilada cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro ayaa isaguna tilmaamay waxaan u baaqayaa xubnihii halkan ka iclaamiyey shigooyinka badan ee wargeyska inay qaataan taasoo dhiirigelin noqon doonta wargeyska iyo koritaanka wargeyskaba waxaan jecel lahay in wargeyskaasi waa tirsi ugu horreeyey sida booba sheegay tijaabuu ahaa tijaabadu guuleystay buu noqday markaas waxaan rajaynaynaa in afafkan uu kusoo bixi karo mustaqbalka hadlaya waxaan u mahadnaqayaa dhammaan laamaha dibadda mas-uuliyiinta ka yimi hadday yihiin gudoomiyeyaal iyo hadday yihiin taageerayaal iyo hadday yihiin waan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin waxaan jeclayaa wadaagu ku koobnaado arrimaha kale ee shacbigu naga sugayo waxaan jecel lahay inaan dhawaaqa degdega naga maqashaan haddii ay kale waa sida ay dhegaha hoosii furto. Asalaamu calaykum.